حكرني دي كم إلى مجتمع لأنه شينا شعب كا دل لي ده أو مرض بضان هيدا عضو وما أنت بضان اللي بس يقول إذا كنت شو يعني راجين كاي كرسلان يكو ما لها شك بونتي إذا كنت شو يعني إلى راجين كي أو بسل عرور يا ريال كوسو بركة أو صعدة أنت السيان ما له والبابل والبابل شان يتوان راجين كاي قو إذا كنت راجين كاي كرسلان way raajin ka obisin odayso dad shacabo ilmo caruur iyo danley socoto oo abaar ama ay ku soo dhacay ama fatahaad soo dhacday inaad siiso wixii dabka ku yaala ku karsanaado wax ka fiican oo qof loo qaban lahaa ma jiro taasna cid walba lagama heli karo ama had gaar ah oo infacti dadka idin soo dhaafa ee hadda yimid meelahaas luglow بارك عياشا وحقو بدل كابال شكتان وحين نقطة عيد لك عيسا مرة يعني فاشين كأيوة عيها يستان إن يسيا تام معناه ده حب بدل يا قف كان دريس كأي قري أي توتها قواي إن الله أركو إنه يا قف وحدل يا نب يا أصعدة إنه يا قف سدع إذا نوضع يسر كانت يا قف عدو جيل الدلية كي شعب كاها الدل إذا مسكين كان قعدت أقول لي أو قعدت أكون قابل مدى سوى حتى شيء قوي مهم سن عيدا نبض أنا لا تكون عيدا كم هذا شيء أنا يعني وحان إذا يكون مثلا إذا يكون عم بلي أيوة من هذا صوت عيدا أو بري عدي له عيدا وعيد وين الإسلام وعيد الأضحى إن شاء الله حوله والدين كين وا لكن هذا قاتن عرضت إيديسا البرنامج أرديسا السوق أوريجيسا هذا إذا إذا كان كان شوي ما هو ملايين ساكون تقوله شوي إذا إيدي كلام وضدك أن تقدر حنان الله أكبر الله أكبر ولا كلام هو إذا ده ما صلى أنت تكان سلاة عيد تكون كلام كلا هذا إذا إذا كان سهل كان شوي وإذا سلا صاين كل دولة أنا حفيز ما فلسطين ku shacabi ma iideen ilma agoona banaan looma ururiyo wax hooyooyinku masalaha ma ayna tagaan iyo odayaashu idinkaasi idinku iidaya marka inaad idinkuna idinkoo la qaybsanaya farxadda ciida kuwa cadowgiina ay doonayaan wax kasta oo farxaddaas dadka muslimiinta ay ku dhibaateyn karaan inay yeelaan idinkuna aad taxadarkiina iyo ka qaadanaysaan haddii eebe iyo kada leeyahay ee wixii oo idinkala gudboon aad ku samaynaysaa aad baan idinku mahadcelinayaa saraakiisha mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadcelinayaa oo idinku badan doonaa socodkay waxaa kaloon rabaa inaan hal eray idinku soo koobo dhowr sano yaan nufays ku jira waxaad ogtihiin militariga qaacidadiisa waxaa weeye difaaca ugu fiican waa weerarka waa qaacida militari qaacidada macnaheedu wuxuu yahay haddaad difaac un ku jirto adiga waxaa kaa jaanis fiican waxaa kaa fursad fiican waxaa kaa waxaysan midka magaararka qaaday waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr sano oo dhufays ku jiray oon fadhiday taaramkaasi uu soo dhammaaday insha allah khasaaraheena wuu yaraan doonaa dhimashaheeda way yaraan doontaa dadkeennaan u gudbi doonaa horay baa loo soconay waxaa dowladda soomaaliyeed iyo ciidamadeeda iyo istaydyada iyo siyaasiya lagu heshiiyey dagaalka shabaab in dhaqso loo galo deegaanadana la xoreeyo waana wax dowladda soomaaliyeed ee cusub qorsheheeda 1-2-3 ay ku bilowday oo ku heshiinay oon hawlgelayna waana arki doontaan insha allah gaadidkaan bedeli doonaa dres baan keeni doonaa mushaaraadka iyo weliba qoladan jubbaland wax badan oo ay duruuf ay ku jireen baa laga bixi doonaa kuwa sanada garaadahoodii iyo ciidanka oo dhanba garaadaha iyo gaadiidka iyo intaba dib baa loo soci doonaa hubka
waxaan rabnaa horta inaan isugu hambalyeyno maalintaas qiimaha leh iyo qadarinta leh iyo maalintaa berri ah ee ciidda ah oo aan rabo inaan idinku imid bal marka hore inaan idinku tahniyadeeyo ciidahaas islaamka ee ciidda ugu waaweyn waa shay cibaadaha askariga dhufayska ku jira ee shacabkiisu isaga ku jiifaan ee maanta ayna ciidi karaynin haddaydaan idinku tuutaha qabin aydaan bannaanka joogin culays badana ku dhici lahaa waxaad ogaataa waxaad ku jirtaa inaad qabanaysaan inay tahay shay cibaada oo marka aad niyeysato ee aad ilaahay inaad ula dhowaanayso inaad niman munxarifiina oo maanta aan cidna u aaba yeelaynin oo kii masaajid ku jiray iyo kii jaamacad dhiganayay iyo hooyadii suuqa khudaarta ku gadanaysay iyo kii bajaajlaha ee magaalada marayo intaba isku sii u dilaya kana dhiganaya inay diin tahay inaad ummadda intaad ka qabataan iyaga gacmahooda aad idinka ummaddaasi idinka iyo soo jeedkiina ay kuna ciidayso kuna naaloonaysaa waa wax aad u weyn waa wax qiimo leh waa wax qadarin leh waa wax dadkaasi intaad u qabanaysaan iyagu maanta ay ogyihiin marka horta bal maantaas maalintaa ciidda aan idinku hambalyeeyo waa maalintaa hilbaqaladka insha allahu waxay hilbaha iyo ciidamada iyo waa loo wada wax qali doonaa haddii lahayna marka intaa aan ka soo tagno farinta iigu muhiimsan ee saaka idinku yidu waxay tahay waxaan in badan ku jirnay dhufays waxaan in badan ku jirnay difaac waxaan in badan duruufta nagu marayso maalin walba nagu weeraraya annagoo godad ku jira laakiin waxaan aada u rajaynayaa oo aan ilaahayna ka baryaa dowladda soomaaliyeedna hadda aanu ku wada hadalay inaan difaaca iska dayno inaan dhufayska iska dayno inaan weerar sugannimada iska dayno inaan annagu noqono kuwa socda ee weerarka iyagu qaadaya ee qolada kale ay noqoto iyagu kuwa difaaca galaya ee dhufayska iyagu ku urursan marka taas waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan hawshaas sida ay tahay aan u geli doono haddii ilaahay yidhaahdo ballanqaadkan aan ka hayno aanan idiin ballanqaadayo in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo taliyahayaasha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha intuu furimaha joogtaan idinku yimaadaan wixii instructure la qaadanayo dhaqaaqana laydinkala hadli doono haddii ilaahay yidhaahdo lana idiin ballanqaado aan u diyaar garowno marka war difaacan aan ku jirno iyo dhufayskan aan ku jirno ee amisoomna geedkaa fadhido annana aan intan un ku jirno aan go-aanka qaadanayno soo saas ma inaan annagu go-aanka qaadanno oo annagu waqtiga aan samaysano oo dhufayskan baasaan iskaga baxa saasaa ansaxayno intaas heed intaan ciidanka ka aqaan waxaan u soo sheegay saaxiibada ise guuli jooga inaanan noqon doono kuwa ka hadheen kuwa hore geli doona noqon doona haddii ilaahay dadkaa soo barakacay ee masaakiinta walaalihiin marka maanta la weydiiyey soo maraan waxa ugu badan ay sheegaan waxay ahayd intaan soo maray askarigaan la kulmay oo raashinkiisii oo bislaa ilmaha ec agoonteen wato dadku askarta markay arkaan waxaa la leeyahay nin askarigu qof naxariis daran yara ingegan hadduu rabo wax kaloo caya ku odhan qofkii laakiin inuu qofkii miskiinkaa yidhaahdo askari baa aan kontarool ku soo maray baa intiiree dherigii dabka u saaraa ii keenay oo carruurta ii soo siiyey ammaan ka wanaagsan miyaa jirta taana sii badiya sababtoo dadkaasi waa dadkiini